kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi waxana kulanka ka dib waxyaabihii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari waxa uu sheegay in waxyaabihii shirka looga hadlay ay ka qayb ahaayeen sidii loo yareyn lahaa dhaca iyo waliba kufsiga oo mararka qaar halkaasii ka dhaca waxaan isugu nimid shirka golaha amniga ee gobolka Bari waxa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo gudoomiyasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari degmada Boosaaso degmada Iskushuban degmada Qandala degmada Carmo degmada Ufayn iyo degmada Balidhidin lixda gudoomiye degmo iyo lixda taliye saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimid maantay gobolka xafiiska gobolka halkaas ayaanu shirku galay waxaana shirka gudoominayay gudoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo waxaan go'aan ku gaaray oo shirka ka soo baxay dhowr arrimood afar wax ilaa shan qodob baa ka soo baxay shirkaas shanta qodob oo shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah qodobka labaad wada shaqeynta hay'adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka qodobka saddexaad xoojinta la dagaalanka kufsiga maandooriyaha iyo dhalinyarada falalka amni darada ku howlan qodobka shanaad qodobka afraad dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka la dagaalanka ama dabargoyntaba dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufka xaalufinta deegaanka qodobka shanaad dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood Cabdiraxmaan Xaaji Saciid timacade muqaliye maqalbaahiyaha City magaalada Muqdisho.